bulshooyinka ka nool beledka Baydhabo way baan ogaahiyaan inta maalinta qamiste ee taariikhdan iyo keedanta tum ilita bilowna ka gudu jarna December sanadka 2021 inta magaalada Baydhabo isku dhii doona bandhig buug kaasoo in buug isku qori in abwaankan wiin abwaan Maxamed Xasan Usmaan aan jahlan kasoo way buuha buug ee ka qoran afmaayo wana badan suugan reer Baydhabo ee mala intiyo dhinaga maayga walbadan ku fahmi doonan hadaba an moogatan yelana san anfa doona dhinaga geeraarada oo afka maayga iyo eedanka badan iyo suugaanta abwaankana in walbadan asiin ku tusu doona sidan ka fudud ee qof walba in afka maayga walanka qoro kor waan anbarada kora iyo akhriisada koroba hadaba ku faa'iideysto fayla iskuulada qayb galnay maalinta qamiste ee tum ilita horyaal iyo ku dhii doona horyaalana in balan ee assalaamu alaykum marka hore assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu yelana way ba kasoo gudna magaalada Baydhabo magacay Abshir Maxamed Nuur Mandeelaw way ba dadweynaga ka nool magaalada Baydhabo aan sheegana in meerad buug leero oo afyaal aan jeex hasaari oo dhowaan la ka bandhiga doona magaalada Baydhabo maalinta qamiste ee bilana tubiliyata hotel horyaal la ka bandhiga doona aan ku daymi doonaatay ar lahay buugun walbadan oo markaas muhiim ah oo san anfaa oo afka maayka ama iyo abwaannimada hata erayada badan oo isii ku baqan lagu helo yaa ka aragahayna marka waa ar lahaynahay buugun aan ku daymi doonaatay waana sifayl la faaji hoos aan guda gala yaa ar lahaynahay marka ha ka dhawaada ee buugun oo maalinta bille tumiliyata qamistan ata hotel horyaal la ka bandhiga doona ku faa'iideysi fayl yaa ar lahaynahay insha Allah en bismillaahir rahmaanir rahiim en galabta way barooge Baydhabo en city park ma sha Allah meel oo laga goobsadiyo raax badan shaay la ka waraabo kor la ka neefsado kor laakiin way baan tan ka aragay boogo abtagay qor meerad afyaal boogo eedan ajabi waan horta abwaanka boogin kuriyan arago oo afmay la ka qor u kan intaan aragay marka suugaanka buuta lanko wadaakee nagay Cali Khalif Leerawna ila jara oo suuno gabyaay kulli afmaayka ma kasa laakin hoobo ka safan buugu suubo la boodo fadi markii hore marka alxamdulillaa buugun way baa la bandh ka heleeray khamiista beere la ka bandh ka marka war bay rajay in dadka akhrisada oo afmaayka ku baradaan horta akhriska maayka walaago ka kanyi way iska dhibe wogan qofka akhriyona waliba suugaanta markay soo akhri way banagaday lan oo afkii waan qoro koro waan akhri koro marka khair aan rajay abtagay een marka way ba lahaa dadka reebay dhawna ku faa'iideysteen ee abaan jeex